dadal qaybtan qaybta saddexaad oo tribeelka wararka wcala hinaca danasiyada dunida idil labiiyo tobankii bishii abriil waaye si kasta iyo meel kasta adanaga maqleysaan barakooyinka eeba korkiina ha noqday dalka nagaragua ayaa albaabada isugu dhuftay safaaradoodii ay kulahaayeen magaalada parlin ee xarunta wadankaasi jarmalka kadib markii ay sheegeen in ay dowladaasi ay ku lug leedahay xasuuqa dadka ee ka dhanka dalkan ku yaala galbeedka america ma central america qaarada layiado ayaa dhuunta u galay ama laf dhuungashay ku noqday wadanka jarmalka iyagoo ku tilmaamay in jarmalku u gabi ahaanba yahay wadan kamid wadamada ugu xun caalamka waay sheegeen in hatan waa kadabeeya adeega safaarada loosoo rari doono magaalada vienna ee dalka asteria halkaasoo ay ku shaqey doonan wase hadalka dhigeen wakaalada wararka d b a ee wadankaas jarmalk ayaa ku tilmaamtay inay tani cadaadis horkacle ku noqon karto n dalkooda iyagoo sheegay intaasi arrin haad halis u weyn ay ku noqon karto musmcadii wadanka jarmalka jarnmalka ayaa baryihii gudameeyoo dhan gacanku gabbad ku ahaa wadamo kale ayaa la qaban qaabinaa iyaga in maxkamad la saaro laguna eedeeyo inay qeyb ka yihiin

وركلوا لوكا صباحي... إسرائيل ييران أو مالشي وقعت كاد مرية... sida muuqata dowlada iran weli waxay ka baaraandegtay sida laleeyahay sida talaaboqaadi laay marka ga hoeysa ayaa dowlada maraykanka wardoonkeeda gaarhaan kuwa loo yaqaano inteommntwaaseege in xog lawadaageen seeginsidoo ale xogo kale markan uu ka helay wadamo kale oo saaxiib la ah ay ku ogaadeen in qorshaha socdahadeert uuyahay mid aada u weyn oo kaduwan qaabka ay israil xusugaso tusaalahaan waay sheegtay waxdan warwareynta ee dalka mareykank inay xog u gudbiysay israel ku saabsan in aysan had deerto iyagu sugin weerar oga yimaada iraan dhinaceedii dhinac kale laga soo weerarayo

jawadanka iran laas ka iman jahooyin kale ma aysan kala cadeyn wardoonkani inay ka wadaan jahooyinka kale waxaa hubka dhiganaya ciidamaa ilaalada kacaan kadiba soo gelaya iyo se in ay kuwa kooxaha xooiyinta iyokamikayikooxda xibulahi in la adeegsa doon lakin waay sheegeen in la adeegsa doono saldhigyo iyo goobo ay degan yihiin ooxaairn <kohaha> udagaaar ayay usheegeen inay la jiraan hadiiay xaaladu ku xumaarwaa kadige inhamway tahay in ira ay muda doonto weer aada u culus waanasheeg in heganoda kor lsad hadaba hogaamiyaha isral netanyahu ayaa waa uu sheegay inu ka dagalamayo dhamaanfurimo alduw sheegay in dalkiis loo diyaariy dagaa labaad isagoo intaas ku daray ingabi ahaaa qaadaa talaabooyin aada u weyn oo kadhan a ayudinac kastaa

aayewasaaradrmairusia waati ay dhawaan ka hadashay adiyada laakiinse hadeerto waaayeena aalka rmlina eco aya wku dhawaaqay in dowlaa dalkaas rusa a aragto halis aawebariga dhexo dan katafin kart iyo dagaa hor loo dilaac kara eo awigoolahal warf suga magaaaa mosco e xaruntawadakaasrusia in ay arkaan halis aad u weyn wuyii si aad u daran ayaan cambaareynaya ficilka ay samaysay dowladda israel taasoo dishay saddex iyo toban qof dulwaansiyiin taasi waa dambi aada u weyn iyo shuruucda caalamka lagu tuntay laakiinse waxaan kula talinaya ayuu ydi iiran in ays xakamayso arintana aysan ka dhigin mid faraha ka haada militariga wadankaasi iyaguna maali ayaa mamnuucay dhaqdhaqaaqiy isku imaashaha dadweynaha iyo kulamada isagoo hadlaya madaxa afayeenka u hadla ciidanka milatariga wadankaasi colonel cabdulaia mayga waxa uu ga digay dadka dowlada kasoo horjeeda siyaasiyiinta iyo xubnaha bulshada rayidkaah in kulamo aan la fasixin ay qabtaan taasoo ku tilmaamay inay noqon karto mid halis gelisa amniga dalka ilaa iyo ieetan kamid a xubnood oo isugu jira ururo kuwo markaasi rayd iyo kuwo markaas siyaasiyiin

eewararka wcalaha dhinaca dulaansd ngaim oan aan haatana aneego qodob kale oo ku saabsan etoia dalka ethobia dhawaan ayaa mar la sheegay heh in ay doonayaan kubiirista ururka bulshada africa ee soomaalia ay dhawaan aaday afayeenka wasaardda adaba arrimaha dibadda dalka ethoobia nabiu terda ayaa sheegay in gebi ahaanba warkaasi

ngujirigoorsii <anto> horeysa warbaahinta dowlada kenya <ifiye> ee k b c ayaa kamid ahay kuwa <he> soo xiganayay mas-uuliyiin sarsare oo katirsan ururgoboleedk kuwaasoo ku waramay in etoobia ay ku dhowdahay inay soo dhaweyso oo ay noqoto wadankii sagaalaad ee ururka xubin ka noqda k b c ayaa ku warantay in penina malo nasa oo a oyaha golaha wasiirada u qaabilsan horumarinta gobolka saxaraa iyo saxraha sare ee bulshada bariga afrika ay sheegtay in ururka qarka u saaran yahay inuu aqbalo xubinimo ka timaada dalka ethoopia u noqonaysa tii sagaalaad afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi laakiin haatan wuxuu leeyahay warkaasi waxaa kama jira warku waa mid aan sal iyo reer toona lahayn waana ku tira kuteen mana garanayo waxa shaksiga ku saleeyey inuu qaato macluumaad noocaas oo kalema ay qaadato dan ahaan ma jirto gebi ahaanba wax codsiya oo ku saabsan kubiirista ururka wax dokumentia oo aanu isdhaafsae ma jirto mana jirto ilaa dirto qorsho noocaas oo kale ayuu sheegay nabi utale ayaa intaa ku daray inaysan jirin wax wara oo kasoo baxay dowladda etoobiya oo shegay n etoobiya ay ku biirayso ururka gobolka waqhti xaadirkan etoobia waxay diirada saareysaa hirgelinta aaga ganacsiga xorta ee qaaradda africa ayuu sheegay urur goboleedka bulshada bariga africa waxaa xubin ka ah dhowr dal oo ay kamid yihiin alaa brundi dalalka jamhuuiyadda dimuqraadia ee congo dalalka soomaalia dalka randa dalka south sudan uganda iyo tanzania waxaana xaruntoodu ay tahay magaalada caruusha ee dalka tanzania sikasteba noqotey dhawaan ayaa soomaaliya ku biirtay iyado wali aysan kala cadaanin qorshaha dhabta ah ee dowlada soomaaliya arintaasi a kalaayd